ah ee gobolka Bay magaalahan waa ay sii fidaysay waayihii ugu dambeeyey dadka waayo jooga ah ee ku nool degmadan taariikhdeedana yaqaana waxa ay inoo sheegeen in sanadkii 1988 degmo ahaan loo aqoonsaday degmada Bardaale ee gobolka Bay waxaase magaalada caqabad ku noqday adeegyadii bulshada oo ku gabaabsi ah sida isbitaal guud oo loogu adeego dadka degmada ku nool goobo waxbarasho iyo adeegyo kale oo muhiim u ahaa nolosha aadanaha oo hadda degmada ka hawanaya intaas oo ay jirto waxaa xaaladda magaaladu ay sii adkaatay markii daadad xoogan oo ka dhashay roobab ka da'ay magaalada iyo duleedkeedaba ay gudaha degmada ku soo rogmadeen islamarkaana xaafadaha kala duwan ee degmada ay markaasi biyuhu wada galeen dadkii deganaa xaafadahaasna waxa ay u barakaceen duleedka magaalada oo hadda ay ku wajahayaan xaalad adag oo dhinaca nolosha ah noolada beero intee walka taalan biyo ba qaaday walba ma leh nolol ma leh beero biyo dumi idoo biyo dhaha ku raago raago ku roori halkan sidaad arkaysaan waxaa jooga boqolaal qoys oo ka mid ah dadka saameynta ay ku yeesheen daadadka roobka ka dhashay saameeyay degmada Bardaale ee gobolka Bay shacabka ku noola waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in xaalad adag oo dhinaca nolosha ay ka jirto degmada Bardaale ee gobolka Bay dadka magaalada jooga waxay noo sheegeen in magaaladu ay salaayeen haba yaraatee wax isbitaal ah oo markaasi dadka lagu daweeyo waxaana halkan dadka ku nool ay u baahan yihiin marka koowaad in laga shaqeeyo siday u heli lahaayeen caafimaad dhammaystiran dhinaca waxbarashada iyo adeegyada kale ee bulshada ayaa sidoo kale aad ugu yar degmada Bardaale ee gobolka Bay magaalada ayaan tegi doonaa hadda qaybaheeda kale halkan idin muuqata waa meel si ku meel gaar ah dadka xanuunada degdeg ah ay soo wajahaan lagula tacaalo balse lagama helo adeeg iyo dawo dhammaystiran oo ku filan dadka u baahan dhinaca waxbarashada xaalad ahaan ma wanaagsana degmada Bardaale ee gobolka Bay waxaa ku yaala oo keliya hal iskuul oo ku eg fasalka 8aad ee dugsiga dhexe taas oo ka dhigan in qofkii fasalkaas dhammeeyahay uu markaasi joojinayo waxbarashada haddii uusan awood u lahayn inuu aado meel ka baxsan degmada si waxbarashadiisa uu sii wato hadda idiin muuqata waa halkii uu ku yaalay ceelka degmada Bardaale ee gobolka Bay sidaad arkaysaan biyahan waxaa sababay daadadkii roobka ka dhashay ee degmada Bardaale xaafadeeda ku soo rogmaday tusaale meeshaan dhalinyarada halkan ay ku dabaalanayaan sida idiin muuqata waxay ahaan jirtay ceelkii markaasi biyaha ee dadka halkan ku nool ay ka isticmaali jireen biyaha shishadooda xaafadaha ku yaala idiin muuqda waxaa ku yaala suuqa lagu iibiyo xoolaha degmada Bardaale waana suuqa ugu weynaa ee xoolaha lagu iibin jiray hadda la iskuma gudbi karo xaafadda suuqa uu ku yaalo iyo halkan aan joogno oo dhinacanka ah meeshaan biyuhu ay ku jiraan iskuma gudbi karaan dadka ku nool dhinaca kale xaafadahan iyaguna dhinacaana kan waa ceelkii laakiin xaafadaha ka dambeeya gebi ahaan waa laga wada guuray oo biyo ayaa ku jira sida dadka halkan jooga oo gudoomiyaha degmada iyo maamulku ay ka mid yihiin ay noo sheegeen markaad u kuur gasho xaaladda aad ayay u adag tahay waxaa kaloo xusid mudan in biyahan halkan ku jira sidaad arkaysaan dhammaantood ay isbedeleen midabkoodu dhaqaatiirtuna waxay aad uga dayrinayaan xaaladda caafimaad ee ka dhalan karta biyahan dadka ku nool degmada Bardaale ayaa marka warka lasoo koobo waxay u baahan yihiin gurmad iyo samata bixin degdega iyada oo ay u nugul yihiin dhowr arrimood oo ay ugu horreysa caafimaadka iyo nolosha kale ee caadiga ah gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Bay maxamed isxaaq xasan arcase ayaan weydiiyey dib u dhaca magaalada ka muuqda iyo nolosha dhabta ah ee ka jirta degmada inuu inoo sharaxo walaahi horta degmada hadda isbitaal weyn oo hooyada dhallaanka ma laha dhinaca waxbarashada waa kaliyata dugsi hoose dhexe unbaa ku yaala dugsi sare ma laha jaamacadna ma laha xarumihii kale oo sharciga sida maxkamadii saldhigooda arki kartaa hadda waa saldhig hadda dhisan maaha marka waa iska liidataa dhinac kasta dii laga fiiri degmada aad xaaladda iska liidataa hadda waa xilli habeen ah magaalada waxaa ku yaala goobo kala duwan oo dadku ay markaasi ku caweeyaan dhallinyarada ayaana ka mid ah dadka ugu badan ee xilligan oo kale magaalada lagu arko mid ka mid a dhallinyarada ayaa ka warramaya marka laga soo tago maalintii
جوي حبينكي مجالدن هل يدي ميلا سبورت سالو دا ودا مجالد ميلا قار كمدا إن ميلا هكلاه وحلو دا ودا إن حاوي دلنيار دلندو يكو عير ميلا قار ميلا قار حاوي ولو عوي حبينكي شهلو قعبة ما شاء الله مجالد وفرنته مجالد وحكوية لا جوبا جناسيه كردون maalani yahbeen waa ay shaqeeyaan waxaana ganacsatadu ay sheegayaan in ay ku gaaraan ganacsiga ilaa xilli dambe oo habeenkii ah rabaad saale meqo way 2000 shilin Soomaali waay ha waa gartay maalin walba ee ma xilli walba sameysaa baashaan isee xilli walba maalin kamaal habeen maalin walba helaa waa gartay maxaa laga sameeyaa saale galeeda sameysaa galeeda oo baashaan ku sameysaa baashaan ku sameysaa okay way yahay ma qasna halkan baashaan sameeyaysi ما أنتي وحمرة هبينك يا هو. آه.